مجال دبر عوي عاصمة دولة جبلات كوافور قلبت سوماليا أيام مانتا لغوسو قبقبي شركة سن الله أه قدومية شدق موين كي يمامل كجبل كشبه لدهوسي أو سند كي لباد لغو قبتي مجال دبر عوي عاصمة دولة جبلات كوافور قلبت سوماليا شركة قدومية شدق موين كي يمامل كجبل كشبه لدهوسي أي سند كان لغو هاللي حرين تديقان دا مقن دي جدا أساسي هي بلشدة سيدة عافمات كا وحبرشدة يا دي جدا كلاي أساسي بلشدة وكمدي هاي أمنيقا كلان كان وحاسو أغاسمي وقبجو كاها قدومية مامل كو قبل كشابة لده سي إبراهيم آدن على نجاح يا سيدو كلا وزير كو حيجين كا وزارة دا أريمها قدها دولة دا هوسي دي بوشيسين تا دولة دا كوفر قلبت سوماليا قبا قبا دا كلان كان وغهرين وحاكها اللي قدوميها مامولكا مقالة براوي عاصمة دولة قبلاتكا كوفر قلبيت صوماليا دكتور ليبان أبو كربافو شر دور برينو سعودي وكو آدنا شركة قبلكا شبه الله هوسي ايكا سوخيب قلين دك موين كوردم وكو قبصومي عاصمة دولة قبلات كوفر قلبيت براوي ايا محايا هيد اي دور كيسان الهايين انو شركان رعو قدوميها قبلكا يوزارة داريمها قدها muhiimada oo shirkan uu ahaa howlaha la xiriira stabilization ka iyo horumarinta in looga hadlo hadii si gaar ah aan baahiyaha la xiriira ama waxyaabaha wax ka qabadka u baahan sanadkan 2023 aan u xuso maadaama ay dowladnimada ku saleysan tahay ama ay ku fadhiiso waxyaabaha loo yaqaan infrastructure ka ama dhismooyinka oo helo maamulka ama maxay ahayd qaybaha shaqeynaya inay helaan meelo ay ku shaqeeyaan sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamulka gobolka shabeelada hoose ku bogaadiyay qorshaha sanadlaha ah ee ay ku kulmaan magaalooyinka gobolkan si loo dejiyo istaraatiijiyada adeegyada hor u socodka maamulka gobolka muhiimada ujeedka gudoomiyasha degmooyinka wixii u qabsoomay shirkii hore wixii aga qabsoomay iyo hadda wixii ka dhiman sanadka cusub marka suuq qurux badan aanu soo dhamaaday runtii waxaan u mahadcelinayaa number 1 gudoomiyaha degmada degmada Baraabe oo runtii suuq qurux badan u soo dhaweeyay tiimkiisa iyo asxaabtiisa gudoomiyasha degmooyinka oo dhigiisa ah iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda oo si qurux badan u soo dhaweeyay gudoomiyaha waa mahadsan tahay lana adiga shacabkaaga tan qalan rabaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si qaas ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose إبران هذا على النجاح ورنتي مروال بو هيلان ونا تاغان اسكو حركه قبل كشبيله هوسه دون والبو هذه نقل له هذه ارمه بولشده يو هذه نقل له هذه واخ والبو او او تاغان او كنا حران مامول كيسا دغموين يو وزاره يو هير مدحوينه ugu dambeyn gudoomiyaha maamulka gobolka shabeelada hoose ibraahim aadan cala najah ayaa sheegay in qodobadii ka soo baxay shirka sanadkan uu ka mid yahay xoreynta deegaanada maqan isagoona sheegay in dhawaan deegaanada gobolkan uu ka bilaabi doono dagaalka dhana Al-Shabaab shirkan sidaan horay u sheegnayba waa sanadkii labaad oo xiriir ah oo maamulka gobolka uu soo agaasimayo in degmooyinka gudoomiyashooda ay hal meel isugu yimaadaan taasoo ay goobjoog ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha si lasaga wareysto qorshaha siyaasadeed sanadkaas bilaabanayo bulshada loo qabanayo iyo kii la soo dhaafay wixii soo qabsoomay guuleystay iyo wixii aan awoodi kari weynay la rabo in sanadka kale la fuliyo hadii Alla idmo si guud ahaana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan gudoomiyasha degmooyinka oo runtii shaqo adag ka haya degmooyinka guulo waaweynna ka gaaray inay dadkooda isku hayaan nabad ku wada noolaadaan adeegyada bulshadana ay runtii la gaarsiiyo rajada dowladana mar walbaba ay halkeeda ka sii wadaan ayagoo aan ogahay in duruufo adag runtii ay ku shaqeynayaan si guud ahaana laakiin maadaama waajib dowladeed uu na saaray oo runtii mas-uuliyaddan Ilaahay noo dhiibay bacdu dalika aan ku matalayno shacabkeenii oo uu nagu soo aaminay madaxweyneheenii dowlad goboleed koonfur galbeed mudan cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dhammaan shacabweyneheenii dhammaantoodba ay runtii nagu soo aamineen waxaa la rabaa in aan u dhabar adeegno oo aan u shaqeyno oo aan ka daalin inta karaankeenoo ilaahay naga waafajiyey
in dadkeena aan u adeegno baahida ay qabaan oo wixii laga qaban karo in laga qabto intaas markaan ka gudbo een shirkan muhiimada kale uu lahaa waxay ahayd waxa jiro dalka si guud ahaan howlgal ayaa ka socda howlgaladu waa ka horeeyaan deegan deegan ayuu ku bilowday een kadibna gobol gobol ayuu isku bedelay kadibna state state ayuu hadda joogaa waqtigan hadda la maray een howlgal een insha Allah ta'ala aan rajaynayno inuu mar dhow ka bilowdo si guud ahaan Koonfur Galbeed oo uu hormuud noogu yahay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen oo loogu magac daray gobonimo ayaa ka bilaaban doona si guud ahaan gobolkan een anaga hadda aan wakiilku ugu nahay dowladda ee Shabeellaha Hoose kaas oo la rabo gudoomiye kasta oo degma in kaalintiisa uu ka qaato bulshadiisa uu diyaariyo uu wacyigeliyo u sheego in cid walba maanta ay Soomaaliya garatay inay ayada isxurayso ayada cadowga iska dulqaado ayada isu gargaarto ayada ay ka dhigato deegaankeeda mid amni ah maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah maamulka kaliya ee maamulka degmooyinka u qabta shir sanadla ah si looga wada tashto adeegyada aasaasiga ee bulshada